xarunta ilaajka daaro toba waa xarun lagu dabeebo xanuunada kala jinka isha sixirka xasadka walaaca waswaska iyo umulsibyaanka waxaana xanuunadan ruuxiga ah lagu daweeyaa aayadaha qur-aanka qowlkii eebbe iyo sunnada nabigeena moxamed nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee waxaana subax walba xarunta yimaada rag iyo dumar kuwaas oo la ildaran xanuunada ruuxiga ah Sheekh Abdullah Umar Abdi Dawle Sheekh Rusheeyare oo ah sheekh xarunta ayaa ugu baaqay dadka ganacsatada iyo cid walba oo alla waxsiiyay inay ka qayb qaataan caawinta dadka danyarta ah maadaama bisha barakeysan ee Ramadaan ay fooda nagu soo hayso sidoo kale wadanka uu mar kale ku soo laba kacleeyo caabuqa corona virus waxa maareeytay fooda nagu soo haya ee bishii barakeysanada Ramadaan ee xaqiiqatan waxa laga marmaan dadka muslimiinta inay la socdaan bisha fadaaisheeda iyo maareeytay karaamaadka ay leedahay iyo maareeytaa waxyaabaha Ilaahay subhanahu wa ta'ala loogu dhabaanayo iyagoo cilmi u leh in maareeytaa ay ku soo maareeytaa ay ku soo aado ama maareeytaa ay la kulmaan bisha Ramadaan hadeen noqoto xikamta hadeen noqoto fadaaisha hadeen noqoto tacawunka dadka la kaalmeynaya intaba een khaasatan ganacsatada Soomaaliyeed iyo culimada Soomaaliyeed iyo waxgaradka iyo cuqaashooda waxaan kula dadaarmaya ama fariin aan ugu diraya maadaama cudurkii halista badnaa ee aafada musiibada ahaa ee corona loo yeeqinay ee sanadkii horena wadankeenaga ma xaqiiqatan een faro kulul ku hayay sanadkan ay ka sii darantahay ee dadkii dhaqaalahoodana ma aragtay hoos u dhigay in ma aragtay dadka ayaga ka qayb qaataan dadka masaakiinta ee aan waxba awoodin in ma aragtay bisha barakeysan Ramadaan inay caawiyaan ay la garab istaagaan waxyaabihii Ilaahay subhanahu wa ta'ala ay ugu dhawaan lahaayeen ee ma aragtay ay ka mid tahay sadaqada taaba maareeytay ummada muslimiinta meel ka sii jiwaan ku baraarujinaya ugu dambeyntii Sheekh Rusheeyar ayaa shacabka ku dhaqan 17ka degme ee gobolka Banaadir la wadaaga fariinaha in maalinta qamaysta oo taariikhdu ay ku asteysan tahay 18ka bishan in xarunta lagu qabanayo muhaadaro ay bixinayaan culuma kala duwan 18ka bisha ay ku beegan khamiista soo socota bin Albaari waxa ka dhici doona ee xarunta ilaajka daaru Tawba ee qaybteeda Muqdisho degmada Dhirkeenle Madiino muhaadaro ba ka dhici doonta bin Albaari ay naga soo qayb gali doona ee culimada Soomaaliyeed qaar kamid insha Allah taala ama kuwooda ugu cadcad si maareeytay ummada ay u wacyi geliyaan haday noqoto ee xanuunkan maareeytay waxyaabaha khatarta u leeyahay waxyaabaha maareeytay ee looga gaashaaman karo ee talooyinka khubarada caafimaadka iyo culimada bixiyo kale ee bisha Ramadaan fadaaisheeda oo kale tacaawunka dadka la garab istaagay sidoo kale fadaaisha ay leedahay in maareeytay culimada ay noogu hadashay insha Allah taala maalinka khamiista oo ku beegan taariikhdu 18ka bisha insha Allah taala waxaan rabaa markaas si guud ahaan inaan ugu diro fariin dadka ilaaj leeyda ilaajada u furan ee maareeytay ummada muslimiinta u shaqeynaya ee xaqiiqatan afkaarkoodana kala duwan afkaartay aaminsiin kala duwan xaqiiqatan dadka ilaajay dadka ilaajinaya afkaartoodu kala duwan yihiin dadba Ilaahay dirtii ka dadba maareeytay waxa ka aheen in dhaqaale ay ku helaan dadba waxa ka ah hebel uu tagay ka daba gaar marka intaba xaqiiqatan waxa guuleysan doona dadka Ilaahay subhanahu wa ta'ala ay ciidankiisi ah innahum lahumul mansurun wa inna jundana lahumul ghalibun dadka noocaasina waa dadka lama ah waa dadka culimada ay ku sheegeen ma kana lillahi daama wa tasala ma kana lighayri illahi inqata'a wa fasal waa dadka Ilaahay dirtii wax u wada ee Ilaahay dirtii ummada ugu shaqeynaya Ilaahay dirtii ummada dhibaateysan u garab istaagayo dadka ba ma aragtay ciidamada Ilaahay subhanahu wa ta'ala kuwa Ilaahay u gargaarayna waa ayaga kuwa meel sara magacooda iyo maqaamkooda ii manzilka maanta ay taagan yihiin Ilaahay kor ugu qaaday waa kuwa weeyaan marka dhamaan si guud ahaan waxaan u heystaa fariintan ugu diraya ilaajleyda in Ilaahay subxaanahu wa ta'aala dirti loo qabto shaqadan ayada Muuse Maxamuud Jiiso Star TV Muqdisho